كدب فالكي فوشو حماي لغو لاكعي دادكي مسلمين تاهاي كو عبادهيسان اي مساجدك ودنك نيوسي لان اي مسلمين تا اردان ارن تاسي اي ارقاقح كو ريبتاي وحانا اي سمايين اسو صوبح اي درين كو داكو عبرايان او اي ميلك الدوان ودوني دا كامي داكو سمايين halkani waa magaalada Linshoven waxa isu soo bax ku sameeyay maanta ay ugu baroordiiqayaan dadkii muslimiinta ahaa ee lagu laayay waddanka New Zealand dad badan oo muslimiina oo wadamo kala duwan ka yimid dadkaasna waxa ka mid ahaa Soomaalida oo iyaduna ku taqaan magaalada Linshoven qaar ka mid ah dadkii isu soo baxaasi ka qayb qaatay ayaa waxay la hadleen telefishinka caalamiga ah ee Bulsho TV waxana ka mid ahaa hadalladii assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh Jag har kommit hit idag för att kunna visa mitt stöd för de som har drabbats av det här och också vara Anigu maanta waxaan halka u yimid in aan tuso in aan ka xumahay dadkii dibtaas ku dhacay dadadan markii la qiimeeyay waxay ahayd tii ugu argagaxay naxdinta badnayd ee adduunka ka dhacday waana mid ina saameysay dadkii ay ku dhacday iyo inagaba waxaynu halka u joognaa inaynu ka shaqeyno wax wanaagsan bulshadeennana aynu beddelo oo ka dhigno mid wanaagsan bulsho cusubna waxaynu ku heli karnaa in ay dadku isdhex galaan oo wax wada yeeshaan sidii nebigeenu yidhi calayhi salaatu wasalaam insha allah waa ku dadaali doonaa bismi illahi raxmaan raxiim magacaygu waa dhiibaa maxamed cilmi oo ku magaca dheer diyaar sane halkan waxaan ka salaamayaa Bulsho TV iyo dhammaan inta ku xiran TV-ga Bulsho TV. Waxa halkan ka cambaarinayaa dhacdadii ka dhacday 14-ka bisha Maarso dalka New Zealand ee dadka walaalahaaga lagu xasuuqay masaajidka aad iyo aad baa ugu xunahay waana ka tacsiyeynayaa dhammaan ehelada iyo intii waxyeelada kasoo gaartay. Mida kale anaga haddaan bulshooyinka dalka Sweden gaar ahaan magaalada Linshoven waxay nagu yeelatay dhacdadaas saameyn aad u weyn oo jimcihiiba waxaa ka baaqanay masaajidka jimcaha inaa aadno anaga iyo familadeena a'uudhu billaahi min ash-shaytaani r-rajiim bismi illaahi r-raxmaani r-raxiim magacay waxaa la maxamed maxamuud oo waxaa ku noolaa magaalada Linshoven ku taal Sweden meesha waxaa isku imaanay inaa maaragtay dadkii maaragtay lagu dilay New Zealand muslimiintii ilaaha u naxariisto inaa maaragtay meeshaan xayahdo kulligan wada imaano u duceyna mafaat arrinta meesha wixii ka dhacayna maaragtay horta wallahi waa wax laga naxa waaye maxaa yeelay dadkii maaragtay xayahdo oo masaajidkii imaan lahaa hadda maxaa cabsiba hadda gelayso maxaa la dhahay niyadooda laakiin xayahdo ilaahay subxaana watacaala hau naxariisato wixii dhacay teeda kaleetana waa arrin aad iyo aad looga naxo runti meesha maanta waxaa isugu nimid arrin oo aad runtii inooga yaabisay oo argagaxna gelisay oo ka dhacday dalka New Zealand xasuuqii lagu sameeyey dadka muslimiinta ahay oo laba masaajid ku kala dukanayay runtii ra'yi ahaan anaga waxaa u aragnaa inay tahay runtii dhacdo oo maaragtay argagixisnimo oo runtii ataag lagu sameeyey dad muslimiina oo aanan waxba galabsanin misena iska masaakiin oo iska cibaadaysanayay salaada jumcaha ku dukanayay labadaas masaajid runtii waa arrin naga yaabisay oo annaga xataa hadda masaajideeda markii aan aadayno runtii aad uga cabsoono maarkiin oo bismillaah magacaygu waa Yunis Yasin Ciise ku nool Sweden khaasatan Linshoven wa salaamiya TV-ga Bulsho TV inaa la weyna la raajicuun waxaan halkan taas uga diranaa xasuuqii ka dhacay New Zealand oo dadka muslimiinta cibaadaysan ee lagu xasuuqay weerar aad iyo aad noo saameeyay weeye bismillaahi raxmaani raxiim alxamdulillaahi rabbil caalamiin waxaan halkan ka cambaaraynayaa falkii foosha xumaa ee ka dhacay New Zealand masjidkii ku yaalay Nuur bismillaahi raxmaani raxiim magacaygu waa maxamuud yuusuf cabdi waxaan joogaa Sweden gaar ahaan Linshoven magaalo la hayo waxaan aad iyo aad markar waxaan salaamayaa
TV bulsho TV aniga ku hadlaya magaca afayeenka jaaliida Hirshabeelle magaceeda aanu ku hadlayo marka hore waxaan aad u salaamaa TV bulsho talabaad waxaan leeyahay waxaan rabaa inaan ka hadlo dhacdadii ka dhacday New Zealand jimcihii la soo dhaafay dad badan oo muslimiina meeshaas ku dhamaaday sida la socono marka waan ka xunnahay waan cambaareynaynaa inna lillahi wa inna ilayhi raji'un yusuf abdalla dagaxtur telefishinka caalamiga ah ee bulsho tv sweden